السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان سومالي وين ميل كستو آد عالم كجوكتان وحان جعلستين أن إذن لو وداغو وحيابه آنكو أركي مغالا دبانكو غي عاصمة دو ودنك تايلان مددي أنشو غي مدداس أو أح قياسهان تي صدح سونا صدح بلود يو صدح يو طبان عشو مركز حاب تيدو وين ديان حقات جوكتان إرهدو تايلان وحي بدن كودو دهان تايلان قاردي عالم كجوكتان oo Soomaali ba ku nool iyo wixii la mid ah aniga laftaydu dadka wadankan u dhashay markay i weydiyaan xagee ka timid ani raahdo Soomaaliya waxay ku noqotaa layaab iyo inay weydiyaan xagee adduunka kaga taal Soomaaliya hadaba aanu soo noqdo dalka Thailand waxa uu ku yaalaa koonfur bari ee qaarada Asia balciisana waxa lagu qiyaasaa 513 kilometir oo isku weera Thailand danka ballaca caalamka waxa uu kaga jiraa wadanka 20 dadkiisana tira ahaan waxa lagu qiyaasaa 6.6 milyan caasimadna waxa waa magaalada Bangkok cimila ahaan Thailand waa kulayl waxaana ugu kulul bilaha Abril May iyo June 13ka Abril waxa u caada ah in biyo la isku shubo malaha waa kulaylka daraadiise dagaalka biyaha ama water fight ayaana lagu magacaabaa waxaana khalad ah inaad xanaaqdo haddii lagu shubo biyaha 13 oo biyo shub ah ma qaadanaysid waxyaabaha ka qoyi kara sida baasaboorka dugmantiyada iyo wixii la mid ah Thailand waxaa ka talin jirtay boqortooyo dastuuri ah iyo baarlamaan dimuqraadi ah ilaa laga soo gaaro bishii May 2014 oo military uu la wareegay xukunka. Dalka Thailand dhanka waqooyi waxa uu xuduud kala leeyahay dalalka Myanmar iyo Laos, dhanka barina Laos iyo Cambodia. Danka koonfureed waxaa kaga teedsan gacanka Thailand iyo Malaysia. Danka galbeedka waxaa kaga aadan badda Andaman iyo koonfurta Myanmar. Sidoo kale, danka badda waxaa uu xuduudo kala wadaaga dalalka Vietnam, Indonesia iyo India. Danka dhaqaalaha Thailand waxaa uu caalamka kaga jira wadanka 20aad. Waxaa ku soo badanaya warshadaha iyo dhoofinta waxyaabaha ay soo saaraan. Dhaqaalaha ugu badan waxaa uu ka soo galaa beeraha iyo dalxiiska dadka iyo luqadda wadanka Thailand waxaa loo yaqaanaa Thai dadka Thai-gu dhaqan ahaan waa dad aad u xirxiran oo ay adag tahay si aad isku fahantaan ma qiimeeyaan luqadaha kale ee caalamiga ah waxay aad u qadariyaan qofka ku hadla luqadooda waxayna caan ku yihiin dollar cadeynta Airportka caalamiga ah ee Bangkok waxaa lagu magacaabaa Suvarnabhumi. Marka aad ka soo degto, waxaa ku qoran oo aad ku arkaysaa Smiling Country ama ba wadankii dollar cadeynta. Diimaha looga dhaqmo dalka Thailand waxaa koow ka ah diinta Buddhismka oo ka soo gashay dhinaca India waxaana haysta dad lagu qiyaasay tiradooda 95% waxaana ku soo xigta diinta Islaamka oo dadka muslimka ah ee Thailand waxaa lagu qiyaasaa 4.6% Bangkok oo caasimada Thailand waa magaalo aad u mashquul badan waxaa lagu qiyaasaa dadka caasimada ku nool 16 milyan. Haddii aad magaalada dan ka yeelato, meesha saacad loo socdo waa inaad ku tala gasho inaad 3 saac ka hor sii aado jaam awgeed. Waxaa magaalada dhex mara kanaalo wabiyo ah waxaana ka shaqeeya doomo dadka inta badan waxay raacaan doomaha si ay jaamka uga fogaadaan sidoo kale waxaa ka shaqeeya basas tagaasi tuk-tuk mootooyin iyo tareemo 3 nooc ah tareenka dhulka hoostiisa mara tareenka dhulka dul mara iyo tareenka korka sare mara ama sky train iyadoo intaas oo gaadiid ay ka shaqeeyaan magaalada ayaa haddana waxaad moodaa mid kasta oo aad raacdo inuusan gaadiid kaleba magaalada ka shaqeyn ciriiri awgees
waxyaabihi ugu yaabka badnaa ee aan Bangkok ku arkay waxaa ka mid ah cuntooyinka iyo taariikhda. Thailand waxay caalamka ka horeysaa 543 sano. Maanta oo taariikhda miilaadigu ay tahay 2016, Thailand waxa ay ku jirtaa 2059. Mid kale ee aadka aad la yaabayso waa cuntooyinka. Hadii aad tagto suuqa adeega ee ugu weyn Bangkok, waxaad ku arkaysaa xayawaan iyo cayayaan kasta oo lagu iibinayo. Sida hadaba aad u jeedaan raha, masaska iyo noocyo kale oo aad u farabadan. Waxaa ka siyaab badan waxaad arkaysaa buulka shimbirta oo laga sameynayo maraq la cabo. Markii ugu horeysay ee aan arko buul shimbireed oo iib ah lacag aad u qaali ana ay ku dul qoran tahay, aad baan u la yaabay. Waxay u soo dhacday otolow masalad baa laga dhiganayaa, waxba lagu ridan doonaa, haddana macquul way ila noqon weyday. Maalintii dambe waxaan weydiiyey gabar Thai ah oo aan isku galaas ahayn, waxay ugu jawaabtay waxaa iibsan kara dadka lacagta leh oo keliya, waayo waa qaali waxaana laga helaa caafimaad. Waxay tiri shimbirtu marka ay buulka sameynayso waxay isticmaashaa candhuufteeda si ay isugu qaqabato ama isugu dhejiso cawska ay buulka ka sameynayso. Candhuuftaas ayaa daawo lagu sheegay. Thailand xayawaanaadka uu caanka ku yahay ee ay dalxiisayaasha ku soo jiitaan waxaa ka mid ah maroodiga. Tira ahaan maroodiga rabaayadda ah ee Thailand waxaa lagu qiyaasaa 2700. Waxaa jira sidoo kale xeebo aad u qurux badan oo soo jiita dalxiisayaasha sida xeebaha Bihibihi iyo Pattaya. Marmarka qaarna dadka filimaanta matala ay ugu yimaadaan si ay filin ugu sameeyaan. Thailand waxaa ka talin jirtay boqortooyo soo jireen ah iyo xukuumad raysal wasaare. Xukuumaddii ka talinaysay Thailand waxa ay dhacday bishii May ee sanadkii 2014, waxaana ammaanka la wareegay military, halka boqorkii talada hayay in ka badan 70 sano uu dhintay bilowgii bishii Oktoobar 2016. Dhimashadii boqorka kadib waxaa la go'aamiyay in baroordiiq loo sameeyo. Baroordiiqdaas oo socon doonta 100 casho ama 3 bilood iyo 10 casho. 100 maalmood dadku waxa ay xidhnaan doonaan dhar caddaan ah ama madow ah sida aniguba aan gashanahay hadda. Boqorka baroordiiqdiisa uma xiran dharkan, laakiin waxaan u xirtay ammaankayga dartiisa. Maxaa sababay in la diido dharka midab kale? Waayo waxaa jira 2 xisbi oo dalkan ka jira oo kala ah dhar guduud iyo dhar jaale, waxaana looga hortegayaa midabada in la ilaaliyo si aanay foodo u dhicin ama dadku aysan u xiran maryo midab leh oo lagu kala taageerayo labadaasi xisbi. Haddaba dalkan iyadoo xukuumaddii ay dhacday 2 sano ka hor, boqorkii ka talinayayna u dhintay bil ka hor, ayaa haddana ammaankii iyo kala dambayntii halkoodii ay taagan tahay. Halka Soomaaliya maalintii dowladdii dhexe la riday tala faraha ka baxday, ilaa haddana la soo qaban la'yahay ammaankii iyo kala dambayntii sidii uu faraha uga baxay 1991. iyo